dhammaan xarumaha caafimaadka ee gaarka loo leeyahay sida cusbitaalada iyo shaybaadhada iyo shaqaalaha ka howlgalaba waxaa adeegsan doona wasaaradda horumarinta caafimaadka marka loo baahdo. Waxaa reeban in dalka laga saaro dhammaan agabka caafimaadka iyo daawooyinka. Dhammaan muwaadiniinta leh xirfad caafimaad ee aan ka tirsanayn shaqaalaha wasaaradda horumarinta caafimaadka waxaa lagu wargelinayaa inay si mutadawacnimo ah iska diiwaangeliyaan maamulka caafimaadka ee gobolka iyo degmada u dhow. Goobaha waxbarashada dalka, dhammaan goobaha waxbarashada dalka ee dowladda iyo kuwa gaarka ah sida jaamacadaha, iskuullada caadiga ah ee maalintii la dhigto, iskuullada hoyga ah ee boardingka ah, xarumaha agoomaha, waxa lagu baro dhammaan marka laga reebo kuwa dowladdu gacanta ku hayso oo si gaara loola socon doono xaaladooda. Waxaa la xidhayaa muddo 4 toddobaad ah oo ka bilaabmaysa maalinta Khamiista ee bishu ay tahay 19/3/2020. Masaajidada, waxaa lagu amrayaa dhammaan imaamiyada iyo muwaadiniinta masaajidada inay xilliga salaadaha faralka ah ku soo koobaan muddo aan ka badnayn 25 daqiiqo. Sidoo kalena waxaa la farayaa inay xidhaan dhammaan musqulaha iyo meelaha lagu weysaysto ee masaajidada muddo 4 toddobaad ah oo ka bilaabmaysa 19/3/2020. Dhammaan imaamiyada iyo muwaadiniinta waxaa la farayaa inay furaan daaqadaha iyo albaabada masaajidka. Bulshada waxaa la farayaa inay ku soo weysaysato ama ay ku soo weysa qaadato guryahooda iyo meheradahooda. Qofkii dareema calaamado muujinaya hargabka ama wax u eg waa inaysan iman masaajidada oo ay ku tukadaan guryahooda iyo meheradahooda. Waxaa la farayaa imaamiyada inay ducada qunuuda ee salaadaha kadib ee salaadaha dhammaan ay nooga duceeyaan dhibaatada uu leeyahay xanuunkani. Isu imaatinka bulshada, waxaa lagu wargelinayaa bulshada Soomaaliland in la joojiyo dhammaan isu imaatinada bulshada sida shirarka, xafladaha, casuumadaha, aroosyada iyo ciyaaraha iyo wixii la mid ah, iyo marfashada qaadka muddo 4 toddobaad oo ka bilaabmaysa 19/3/2020. Socdaalada iyo duulimaadyada diyaaradaha, dhammaan duulimaadyada ka imanaya wadamada nidaamkooda caafimaad la isku halayn karo waxay wasaaradda horumarinta caafimaadku ee jamhuuriyadda Soomaaliland la socon doontaa xaaladda rakaabka ka imanaya, iyadoo rakaabkaas loo samayn doono baaritaan dhammaystiran laguna samayn doono garoomada diyaaradaha ee Soomaaliland. Waxaa la joojiyay dhammaan duulimaadyada iyo rakaabka ka imanaya dalalka xaaladoodu khatarta tahay sida Shiinaha, Talyaaniga, Iiraan, Faransiiska, Koonfurta Kuuriya, Spain, Kenya iyo Soomaaliya laga bilaabo 19/3/2020. Waxaa dhammaan muwaadiniinta Soomaaliland loogu baaqayaa inay ka baaqsadaan safarada aan muhiimka ahayn ee dalka dibaddiisa. Waxaa dhammaan qurbajoogta reer Soomaaliland loogu baaqayaa inay hakiyaan socdaalada aan laga maarmaanka ahayn ee ay dalka ku iman lahaayeen ilaa inta xaaladda adduunka ee xanuunkani ay ka soo reynayso. Guddiyada gobollada ee u diyaar garowga iyo ka hortagga xanuunka coronavirus. Si loo xoojiyo u diyaar garowga iyo ka hortagga xanuunka coronavirus, waxaa la dhisay guddiyada gobollada oo ka kooban guddida nabadgelyada ee heer gobol oo ay xubin ka yihiin isudubayaasha wasaaradaha ee soo socda: wasaaradda horumarinta caafimaadka, wasaaradda diinta iyo awqaafta, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda warfaafinta wacyigelinta dhaqanka iyo wasaaradda horumarinta waxbarashada. Guddidan aan xusnay waxay fulinaysaa qorshayaasha iyo tilmaamaha.